tababar loogu talagalay kaaliyeyaasha kala duwan ee maxkamadda sare ee dalka iyo maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir. Kaaliyeyaashaas oo ka kooban 40 kaaliye halkan lagu tababari doono muddo 20 maalmood. Sida la sheegay, kaaliyeyaashu waxay qayb aad iyo aad u muhiim ah ka yihiin garsoorka, cadaaladda, maxkamadaha. Maxkamad marka laga hadlayo, saddex qof ayaa tiir dhexaad ama udub dhexaad ah. Waa garsoore, kaaliye iyo gaarsiiye. Saddexdaasi qof midna midka kale kama muhiimad yara. Muhiimadda uu garsooruhu u leeyahay maxkamadda, muhiimadda uu u leeyahay cadaaladda, muhiimadda uu u leeyahay adeeg bixinta, mid lamida ama mararka qaar kaba sii muhiimsan ayuu kaaliyuhuna u leeyahay maxkamadda. Waa briijka ama salaanka u dhexeeya garsooraha iyo qofka ama dhinacyada loo adeegayo. Waa qofka xiriiriya maxkamadda iyo bulshada. Waa meesha laga dheehan karo sawirka ay maxkamaddu leedahay. Waa meesha wanaageeda iyo xumaanteedu intaba uu ka soo bixi karo. Haddii markaa kaaliyuhu uu yahay qof hufan, qof xirfad leh, qof alla ka cabsi leh, qof shaqadiisa yaqaana, qof waajibkiisa siisa u guta, waxaa hubaal ah maxkamaddaasi sawirka laga qaadanayo, kalsoonida bulshada ku qabayso, adeega ay qabanayso, xukunada soo baxaya, intubaynay noqonayaan kuwo waxtar ummadda u leh. Marka kaaliyuhu muhiimadda intaa leeg ayuu u leeyahay maxkamadda. Taas annagoo maanka ku hayna oo muhiimadda aan leedihin yaqiinsan ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay si sifooyinka aad u yeelataan in laydinku kaalmeeyo in xirfadiina kor loo qaado. Waa ku kalsoonahay aqoontiina, runtiina waa idinku bogaadinaynaa muddadii aad joogteen isbeddelka aad muujiseen. Waxaanu aaminsanahay inay taas ibafur u ahayd hannaankii hufnaa aad ku timaadeen. Markaa si taas loo sii xoojiyo, adeega bulshada loo qabanayo loo sii qurxiyo, laydinku fududeeyo waajibaadka gudashadiisa, ayaa waxaa loo hindisay oo loo qorsheeyey qabashada tababarkan aynu maanta halkan u wada joogno. Idinkana markaas waxaa laydinka rabaa, sida la sheegay, tababarkaas oo uu garsoorku bixinayo, maxadka tababarka garsoorka iyo maxkamadda sare. Dadka tababarka bixinayana ay yihiin tababarayaashii loo tababaray inay macallimiin ka noqdaan maxadka tababarka garsoorka, oo runtiisa aynu marar badan sheegnay in garsoorku u socdo isku filaansho, inuu tababaradiisa iyo hawshiisa iyo waxbarashadiisa isaga uu ku filaado, inaad sida ugu habboon uga faa'iidaysataan muddada 20 maalmooda. Mawaadiic kala duwan ayaa laydinku tababari doonaa oo ka soo bilaabmaysa shaqada kaaliyaha, galfurista, maxdar qoridda, qawaaniinta habqoraalka af Soomaaliga, ilaalinta iyo kaydinta faylalka, iyo shuruucda kale ee dalka ee muhiimka waa shaqadiina iyo xilgulyashadiina. Muddada marka uu tababarkaasi socdo, waxaa laydinka rabaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, horta marka hore maskaxdaada iyo qalbigaaga oo aan qaybsanayn inaad ku talagasho 20 maalmood inaad sida ugu fiican uga faa'iidaysato, oo aad yacni usoo diyaar garowdo. Mar labaad, waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso waqtiga tababarka. Waa dareemi karaynaa gelinka hore waxaad soo qabanaysaa shaqadii, gelinkii dambena waxaa loogu talagalay inaad tababarkii qaadato. Markaa si diyaargarowga aan sheegay lagaaga arko, waxaa lagaa rabaa waqtiga inaad u dhowrto sida loogu talagalay. Sekanku inuu micno ku yeesho, daqiiqadu inay micno ku yeelato, saacaddu inay micno ka sii weyn ay ku yeelato. Waxaa lagaa rabaa casharada lagu diro iyo wax halkan lagaaga diro
إن أصله هو هبون وسوق قوته وحلاقة دون إياه توبرك معها عشر ومعلم كوكر ياتي وقفك كو قلنا يو لكن وحاوية من الله روين نقطة من الله يو قيب قاتو وعاد قيب كنقطة وحلاقة روى مركز له وقفي عان وقفي الفرعون إن الله قيب قاتو عشرة هل كان لقب بحنا يو وايو وحاو قدن باين تيري دونا قيمين لو قيمين يو شقاد عدو هل كي اي تاقني يو حيس بدلي وحلاقة لو راقي دونا محضراء القرتين سيبلاد وصو سارتان قلادات كوچرا وحالا يندر دونا كوكرواد قرطان وحالا اسبربر لغي دونا مركاس اللوضع اسبدل كدعي توبرك مركي عدقادتين قيمين امتحاني نوا تيري دونتا توبرك مركو دمادنا شاقادة والا يدين كسو قيمين دونا محايس كبدل شاقادة عدقابين چرتين يقاب كدو قابين چرتين يهاد دم مركي عدقابرك قادتين ان سيدا عدو قابان ايسان توبرك مركو دمادة مركاس وحيانا اللي نكرر بحرفة دي يا قونتي يو يا رجنما دي هل كان كهشين اي توبر ياشو من برين دح دي ناعد كهشين انا تكد ببغضان شقري ويو تشيد كالواصع وحوي معنية رما هاين اللي رعطو انا توبر قادتان لكن وحوي توبر قادتان انو وحكب دلو حبدق انكيمي ايو حبكي شقد عدو قبل يسين انتبه إن يعني سيونا تيو أو كر أصيقاله توبرونا إن شاء الله تعالى مركز صول أوله وحلاقة شقين دونا توبرو شوكته إن لا ينسيو توبر كان مركز قادتان مركز وحكروا الله ينكر رواين إذا كوك كوبنان توبر كلا ينسيو قف قوانتيس سي شخص ينوصلس سنو قدومية محكمة رفعان كولك بنادر شيغي ما هينت كوكان علينا تكاليا هاتو لكن وانت كشقيسو إن أذكر صورة هي حرالية عد نقول كرتبر هدي أنا هيسن شهادة شام عدد أو شرعي وحلقة روا أنت شغلة هاي صوتو كل كده بنا إن أذبرت مركا نفي ندسة حرف دي نحوتية شغلة دوها هيسن وناتية ويا الدنيا دي آخرة ولا بكل حساب تمية الدنيا دي ولا بكل حساب تمية وده ملاحظ هي بلشني يعني ما دوش شغلة نسيب بعد بكل حساب تمية آخرنا حساب كوين باطلة، أو شقيك استوى كعاد قبتي، والجويدين دون استعدوا قبتي، وحكلون ربع، ما دام واتهين الباب كيم حكم الله لقى سوق لي، إن السارتان مسؤولية دورستا حشمدة يشرفك يكرم الله محكم الله يجرسورك، إن تكفي باتان وحكستا أو سمعتا سحود مية، إن تسكت دورتان وحكستا وكل سوين يجرسورك لقو قبرنا وعيا. وحيا بها صوحة كميرة وحبتا مركو كوباد قفكو صوغة لما حكمته وكاليها ويماد وانو كو قنعوه انو صوغة لما العدالة يتالو موقال كاقو وانو كتر چمايو ماشا هاتجوبتو مركو كوباد تلاوك لين انت نلقاد لبس كاقا حبدقن كاقا هادل كاقا لما هو حاسو دمي وانو كتر چمايان ماشا هاتجوبتو يما حكمته qofkii marka uu dareenka noocaas ka qaato waxa maskaxdiisa ku soo dhacaysa meesha noocaan cadaalad waad ka heli kartaa laakiin tabadul kale hadduu ka arko waxa laga yaabaa isagu cadaalad heli lahaa laakiin qalbigiisa inuu galo meesha qofkani fadhiyo meel cadaalad laga heli karo ma aha ama iska car ama isoo niyad sameyn waxa uu shaqo waxa uu una laga marmaan hab dhaqanka kale waxa laga marmaan inaad ka dheeraato eexda waxa laga marmaan inaad ka dheerato waxa loo yaqaan musumaas oo cudurka ugu weyn ee dalku dhaca waxa laga rabaa inaad dhowrto xogta meesha aad joogtiye karso oo hadba heerka ay gaarsiisan tahay in la wadaagto oo kaliya inaad la wadaagto arrimaha hadii laga helo waxa uu baala aduuna micnaad yeelan meesha aad joogtaana micnaad yeelan dhamaanteena meeshan waxa weeye meel aynu wada leenahay oo ummada Soomaaliyeed leedahay oo umada loogu adeegayo aanu qofna gaar u lahayn waa doonaynu wada saarannahay haddii mid ka mid uu xun yahay qof inaga midi runtii waxa weeye waa wax badan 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 baa inaga kharimaya marka waxaan idinka rajaynayaa insha allahu tacaala ina tababarkana ka faa'iideysataan xilkaana isa saartaan shaqadii meelaha hadhow ku dabaqdaan ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen ooga rajaynaynaa inuu inoo fuliyo hawlaha baaxadda weyn aynu qaranka u eegmanahay tababarkeenu waa inoo furan yahay